dambaysay soomaalidii midowdo shacabkii baxayo samaatay nin lagu seexdo waseexan ilbaad siidaa seexan هاي حاجة جاي شعور الشعب الصومالي الكاسيتاي يا روح حسنك يوم كاب بعد مساء السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سيدا هذا كل شيء برامج كافي. waxaan joogaa dibjirka dadka daa astaanta ku caaw habeen jifan dad badan baa caaw in aan soo faraxno mariman maama soo ugu maqan qadiin waa taariikhi xas aan ku seexanayna aan ku farxayna aan ku wasnayna oo damaashaadkeena aan muujinayna oo aan ugu soo shaqeeyay waa kaamiro inta uu qofka dhaxmad doona bulshooyinka Soomaaliyeed ee dhalinyarada caaw u soo baxday inay feestaan laga dhigto kuwa muuqato astaanta calanka ninka garabkayga joogo kamida dhalinyarada ku soo baxday اللي فدينا magaca adigu bilaabayo waxay ka imaaday degmada ka imaaday caawa ما شاء الله هادي انا والله تحدي لما كنت magaca ما شاء الله مرحبا عبد الله ويلي راه تاي ولا يرى سيده انت تنكا ديال عاوا ولماذا waxay tahay caawa suuqa adigu calanka عندنا تشوف تسلم ما شاء الله والله ما شاء الله من دونكم نود ندرس الشقي الحمد لله يوم الله حسن على خير ما شاء الله يقرا على سي والله من دونكم والله شعورتي العظيم لما نقول كرو بدي لوان حلا ساسي هاي والله degmada xamarweyne isagana kaga imaada halkaan dibka taasoo sidoo damiirkiisa iyo shuruutiisa uu muujiyo caaw feestadaani qaaliga ah oo Soomaaliya ku weyn maasha كلنا عاوة halkan dibka taasoo ku soo banaan muujinta 26 Juun oo loo asteeyay maalinta xornimada
dalka Soomaaliya waxay u taagayeen oo ay doonayaan in farkiisyaha caawa xaafadooda u soo dhacday muujiyaan dareen ah inay ku faraxsan yihiin aysan dowladda ka soo wareegatay culimada Soomaaliya waxaa halkan oo tusaaleynta calanka Soomaaliyeed oo labisan yahay in calanka uu sitayso xaafadada ka soo gaaray dalkeeda in muujiyo dareenkiisa ku baahdan farxadda caawa ee saaxiib soo haddii aad ku faarin astaanta aan leedahay iyo maalinta aan leedahay qof walba waxa muujiyaa maanta waa maalinteed muusik waxaan u badan xaaladda iska daa wadamada gumaysto shakhsi markuu shakhsi kale u gudbiyo ayaa dareemaysa xanuunka markaa ku leeyahay kartaa waddanka kusoo gumaystay waxay qaatay ummadda qoriyadaa siista maalintaas xaafadee markaa intaas oo soo maray waxay iga qaadisay naf iyo maal idiga ku baxay xorriyaddan iyo caawa marka ma aha mid aan haraad gaad degmadii ka soo boqotay caaw yaaqshi waa wareen da'daada waa imisa ما شاء الله adigoo 16 sano jira magacaaga daahir ما شاء الله daahir adigoo 16 sano jira wiil aad u yaraanta iyo calankan aad gacanta ku wadato ayaad caaw 26 ku dib u degaysaa daahir doonimada maxay tahay maxaa ka taqaanaa doonimada waxay tahay xorriyadda daahir su'aal kale ku weydiina taas daan ku gudubno iskuul ما دقيتها فصل كيتاي فوم 3 ما شاء الله دار ما سنتاي وقت بدنا كسب بحسي دقمدي ياخذ هذيك كسب بقطه درجك لا جبت هذا والله سنتاي فرحد وانا اكسب سنه الناس دقمدي كما كسب بقطه degmada ولا جير مدينه ما شاء الله عمري قاعد ما يخسن جيرتها 19 jir سقال سنه جير دولنimadu waxay taa mataqaan dowladnimada in kasta aan soo gaarin hadda dowladnimadu bilow tahay laakiin waa waxa way dadka wada ran caawa xad intee la eg aad dareemaysaa haddii aadan aqoon dowladnimada 26 ka soo baxday degmadooda jira ka imaaday halka aan joogno waa degmada Boondheer waxa u dhaxeeyo dhowr degmo ma sahlana qof inta soo jira magaalada kala xiran oo gaadiid aan shaqeynayeen inta badan lagu soo maraayo farxad ummadda Soomaaliyeed ay ku inta qaar laga yaabo suuq xoolaha ay ay ka imaadeen farxadda aad dareemayso nala wadaag waxaan ku faraxsanahay Soomaaliya haddana waxaan ku sii faraxsanahay 26 Jun inaan ka xidhownay dad gaala ah magacayga maxamed cabdiqaadir cabdiraxmaan oo ku nool degmada Holwadaag gaar ahaan shanta geed caaw waxaan u dabaaldegaynaa sanad guuradeennii 26 Jun dabaaldegaynaa waxaan tusaynaa shacabka inaanu nahay dad jiro iyo dal jiro ayaan tusaynaa caaw Soomaaliya inay midoodo inaa aad ujeedaa afridoodlow أجل maanta cawada waxaan taaganahay istaalada waxaan soo baxayna waxaan soo baxshay Soomaaliyo Soomaaliyo